halkan waa dhul beereedka deegaanka gooyaale ee duuleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo. Boqolaal beerood ayaa laga hayaa shaqooyin ay ka mid tahay in qashinka ku baxay beerta laga falo si dalagyada laba bil ka hor la beeray aan u waxyeelayn. Dalagyada kala duwan ee waqti roobaadkan deerta la beeray ayaa si qurux badan u soo baxay oo beeraleyda rajo gelisay. Weliba misigada, galleyda, digirta, sisinta iyo looska oo ah waxa ugu badan ee la beeray. Dad ka mid ah kuwa barakacyaasha ee magaalada Baydhabo ayaa fursado shaqo oo dhaqaale ay ka heli karaan u arka falista beerahan, waxaana halkii tacab ay ku falaan 50,000 oo shilinka Soomaaliga ah, sida ay ii sheegeen haween kuwa beeraha shaqada ka haya. Beertun qashinka laka fale barab bujo ii dhereere yandhare qashinkaasa falahay lamsa hiraabangne miha bigale gisaaba kabihe maalinti haltaabi barley fali haltaablay in falami lamle in falantib hog ko geeku walaagoa horon dereere geekuna has adi ba noqday noogishale ki jire geeg has guye saasa hal beero korme ku xog sidaas inta beero hanban korme goodaas gurni guriday gurni wasa goobay siday hadoo beero hadda heenna beerak faladahay beer tila abuurey abuurki habahi meeli ka shingle antil iska fala ma tila fala lay intii heeshin ka bahal ka ama wa ku tiida alahay sa oo bilan falno walba anta bahar dhibkuna beerti ka taabaha inaya ka falaha ina qashinkiina iska falno walmay ka halaa saasanta ka dhimadahay meega beer falaha itura beertun afartii gaasate han ko han leeyingate shalay haana safari geegar lamaaday ee ada biluntu mu ishantiya beertun ay ka rafaday walay foob oo reebe ma roobki dhibkun biyeen bodiyan haqaadiya tukun. Halkan waxaa fadhiya tiro tobaneeyo oo ka mid ah dadka barakacyaasha ee deegaanada xaalado abaareed ugu soo barakacay ee Baydhabo nolol u soo raasaday. Waqtigan roobabka da'ay waxa ay ku iibinayaan suuqan oo ah suuqa Dugaandug oo dad barakacyaala ay wax ku iibsadaan waxyaabo ka soo go'ay dhulka oo sanadkiiba mar ka soo go'a beeraha, sida mirahan oo aad u jeedaan oo aan gacanta ku hayo iyo cagaarka kale ee dadkan ay iibinayaan. Waxay ka raadiyaan nolol maalmeed, aad bayna ugu faraxsan yihiin inay dadka ka iibiyaan. Bulshada magaalada Baydhabo ayaa noloshooda ku tiirsan wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Rajada iyo dalagyada bil kadib soo go'i doona waa mid nolosha dad badan wax ka bedelaysa, iyo dhaqdhaqaaqa suuqa goday ee magaalada Baydhabo oo dalagyada beeraha ka soo go'a lagu iibiyo. Yuusuf Sheekh Shucayb waa milkiilaha beero ka mid ah kuwa aan booqday ee ka kooban 3 hektar. 8 sano kadib oo dalagyadii uu beeri jiray roob la'aan u abaaroobi jireen, hadda marxaladan wuxuu ku sheegay mid inuu arko ugu dambeysay 10 sano ka hor. Haddaba rajada beeraleyda ay ka qabaan in dalagyo fiican ay u soo go'aan halkay bay la egtahay. Beero xaal jokeen kuramay beeruun abaarto badanayeen badan iyo abaar lahayd sanadka alxamdulilah dalagayd maasha allah kiliya ka yaal digira ka yaal sisinga ka yaal miski ka taal eeda maana jire in ka faraxsanna hadama tan horba mani ban ama aranka eto musani ni gadan boyta aranka sa samal helo nela da eto musani el kuro hada to musana siyesan latin roob ku amal magaban sa lama sana ti dhaxtan oo tobal magaban sanad ka dahan moodane abuurne falne hal hogala dawti bis walay buumane waa mid ka mid ah waraha oo aad biyo u dhigay roobabkii ka da'ay magaalada Baydhabo ee Mahiigaanka ahaa. Wartan waxay ku taala deegaanka Gooyaale oo ah duuleedka Koonfureed ee Baydhabo, waxa ku hareereysan boqolaal dhul beereed oo la abuuray. Beeraleydu waxay u arkaan xilligan deyrta inay tahay waqtigii barwaaqada oo beeraha si fiican dalagyo ay ugu soo go'i doonaan. Muxuddin Xusni, Universal TV, Gooyaale, duuleedka Baydhabo.